28-kii bishan ayay ahayd markii uu ka soo muuqday warbaahiyeyaasha ganacsadaha iyo hal-abuuraha asalkiisu South Africanka yahay ee Elon Musk, isagoo shaacinaya yegleelidda aalad cusub oo lagu beeri doono caqliga aadamaha, taasoo u beddeli doonta caqliga dadka sida mashiin la shaqeynaya tiknoolajiyada. Waa aalad aad u yar, leh fiilooyin ama waayarro 10 jeer ka yar tinta bini'aadamka. Waxaa lagu beerayaa maskaxda, waxayna awood u siinaysaa qofka lagu beero inuu adeegsado taleefanka, kombiyuutarka, iyo wax walba oo elektroonik ah isaga oo aan taaban. Qofka ay ku xiran tahayna wuxuu awood u yeelan doonaa inuu si otomaatig ah ugu shubo maskaxdiisa luqad walba ka jirta adduunka ilbiriqsiyo gudahood, isagoon u baahan barashadeeda. Waxay la soconaysaa dhaqdhaqaaqaaga, waxayna ilbiriqsiyo gudaheed ku qabanaysaa wax walba oo maskaxdaada ku soo dhacaya adiga oo aan farna dhaqaajin. Haddaba, maxay tahay aaladani? Sidee u shaqayn doontaa? Sama laga yaabaa mustaqbalka in maskaxdeennu u gasho gacanta dad kale oo ay sahlanaato xakamaynteedu? Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaan ku falanqayn doonnaa aaladdan cusub ee lagu magacaabo Neuralink, innagoo isla eegi doona sida aaladdani ay u noqon doonto haddii ay suurto gasho isbeddelkii ugu weynaa abid ee uu sameeyo aadamuhu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Media. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Ugu horeyn, intaynan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin daawade. Haddii aadan weli ka mid noqon bahweynta nagu taxan inaad subscribe dhahdid channelkan, sidoo kalena haddii uu ku qanciyo muuqaalkan, ha ilaawin inaad like saartid. Mahadsanid. Aan u galno muuqaalkeenna maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Elon Musk. Marka aan ka hadlayno ninkan, waxaa hubaal ah inaan ka hadlayno mid ka mid ah hal-abuurayaasha ugu saameynta badan qarnigan. Hal-abuure aan joogi karin ilaa uu ku soo kordhiyo adduunkan. Hal-abuur dadku ay baahi weyn u qabaan ayuu ku suntan yahay Elon Musk. Horey waxay dadku la daalaa dhacayeen dhibaatana ku haysay taraafikada waddooyinka, waxayna ahayd saxmaddu dhibaatada ugu weyn ee uu darawal walba ka caban jiray. Waxaa yimid Elon Musk, wuxuuna la yimid hal-abuure sumaddiisu ay tahay Hyperloop, taasoo kuu fududaynaysa inaad ku gaartid meeshii aad rabtay daqiiqado adigoon wax saxmad ah la kulmayn, kuna safraya dhulka hoostiisa. Haddana waxaa dhacday in qiiqa ay sii deynayaan gawaadhidu walaac laga muujiyey saameyntooda aan suubanayn ee ay ku reebayaan hawada, waxayna dadku bilaabeen inay xal u raadiyaan qiiqan waalida ah. Dabcan xalkan kama maqnayn Elon Musk. Wuxuu la wareegay shirkadda Tesla, wuxuuna soo saaray gawaadhi koronto ku shaqeysa, sidoo kalena iswadaysa oo aan darawal u baahnayn. Horey waxaa loo diri jiray samada sare dayax gacmeediyo, gantaalada qaadayana waxaa ku bixi jirtay samayntooda balaayin dollar. Nasiib darana, shaqadoodu waxay ku koobnaan jirtay inay dayax gacmeedyada gaarsiiyaan samada, kadibna ay halkaa uga haraan burburaanna, waxaana halkaa lagu khasaari jiray balaayin dollar oo ah lacagtii lagu farsameeyey gantaaladaasi. Laakiin waxaa yimid Elon Musk, wuxuuna hindisay gantaalo qaadaya dayax gacmeedyada gaarsiinayana meeshii la rabay inay gaarsiiyaan, kadibna si toos ah ugu soo noqonaya meeshii ay ka kaceen. Dabcan ilaa hadda hindisahan wuxuu noqday hindise dad badan la yaab iyo amakaa ku noqday sida uu ugu fikiray uguna suurto gashay. Laakiin Elon uma muuqdo inuu yahay qof ay afkaarta iyo hal-abuuradu ka dhammaanayaan. Jimcihii lasoo dhaafay, 28-kii bishii lasoo dhaafay, ayuu mar kale indhaha adduunka isku soo jeediyey Elon Musk, kadib markii uu daah furay aalad cusub oo ay farsamaysay shirkadiisa la dhaho Neuralink. Aaladdan yar ayaa ah aalad xoogaa ka weyn lacagta birta ah, lehna fiilooyin aad u yaryar oo lagu qiyaaso ku dhowaad 10 jibaar inay ka yartahay tinta qofka. Wuxuu sheegay markii uu soo bandhigayey inay ka caawin doonto dadka qaba xanuunka qalalka loo yaqaano inay caafimaadaan. Sidoo kale waxay awood u leedahay inay ogaato heerka kulka jirkaaga, dhaqdhaqaaqaaga, iyo isbeddelada ku imaanaya jirkaaga. Xogtan ay kaydinayso ayaa kaa ilaalin karta oo kaaga sii digaysa haddii wadne istaag degdeg ah ama wax la mid ah ay kugu soo socdaan. Sidoo kale Elon Musk ayaa sheegay in aaladdan cusub ay ka caawin karto qofka lagu beero inuu dhacdooyinkii soo maray noloshiisa kaydsado oo uu xasuusto, inuu adeegsan karo dhammaan wax walbo elektroonig ah sida moobilada, kombiyuutarada, iyo wixii la midka ah isagoo adeegsanaya maskaxdiisa iyo aaladdan lagu rakibayo. Soo bandhigidii aaladdan ayay keeneen 3 doofaar. Mid ka mid ah waxaa lagu beeray hal aalad oo keliya, halka kan labaadna lagu beeray 2 aaladood, kan saddexaadna
wuxuu ahaa doofaar lagu beeray aaladan kadibna laga saaray si uu u dareensiiyo dadka in xitaa haddii uu qofku isku beero aaladan si caadi ah uu isaga saari karo goortii uu rabo. Kadibna wuxuu soo bandhigay mashiin lagula soconayo dhammaan dhaqdhaqaaqyada doofaaradan, taasoo uu ku muujiyey sida ay u shaqaynayaan. Aaladan waxaa ku beeraya oo ku tallaalaya maskaxda aadamaha mashiin u gaar ah si looga fogaado khalad ama gaf dhici kara haddii bini aadan gacanta loo geliyo beeriddeeda, maxaa yeelay meesha lagu beerayo ama la gelinayo waa maskaxdii qofka. Maskaxduna waa sida matoorka oo kale, haddii cillad yar ay ku timaado dhammaan jirkeenu wuxuu noqonayaa mid aan shaqadiisa gudan karin. Sidiinu wada ogsoonnahay, waxa aynu arkayno, dareemayno, urinayno, xitaa ku fakarayno waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin tilmaamo danabaysan oo si toos ah u aadaya caqligaaga. Tusaale ahaan, hadda muuqaalkan waad daawanaysaa, waxaadna ku daawanaysaa indhahaaga, laakiin ma ogtahay in indhahaagu aysan ahayn kuwa sida tooska ah wax u arkaya, balse marka hore waxa aad daawanaysid ama aad arkaysid ay iyaga oo signalis danabaysan ah ay aadayaan caqligaaga, kadibna uu caqligaagu kala shaandaynayo, kadibna ay indhahaagu arkayaan. Dabcan, marka aan ka hadlayno caqliga aadamaha, waxaan ka hadlaynaa unugyo isbiirsaday oo ka kooban wax ka badan 100 bilyan oo unug oo dhammaantood ilbiriqsi walba soo qaadaya fariimo iyo signalis kala duwan, isla markaba kala shaandaynaya, kadibna u diraya fariin walba xubinta ay qusayso. Haddaba, aaladan ayaa qayb ka noqonaysa fariimahan iyo signaliskan danabaysan ee uu caqligu isku gudbinayo. Sida caadiga ahna, waxay yeelanaysaa Bluetooth, taasoo ka dhigan in dhammaan aaladahan kugu hareereysan ee leh Bluetooth-ka aad adeegsan kartid kaliya adigoo adeegsanaya caqligaaga, gacanna aan saarin. Fariimahan ay isku gudbinayaan unugyada caqligu ayaa si toos ah ugu dhacaysa aaladan, kadibna aaladan maadaama ay tahay Bluetooth sidoo kalena ay akhrin karayso fariimahan, waxay u beddelaysaa waxa ku jira maankaaga ee aad ku fakaraysid waaqac. Tusaale ahaan, adigoo daalan oo jiifa sariirtaada ayaad ku fakaraysaa inaad TV-ga shidatid ama aad iska demisid, remote-kii laga kantaroolayeyna kuma dhowa, maadaama aad daalan tahayna waxaa laga yaabaa inaad dibsanaysid inaad kacdid oo aad raasatid remote-ka. Haddii ay kugu jirto aaladan, kaliya waxaad u baahanaysaa inaad ku fakartid inaad rabtid deminta TV-ga. Ilbiriqsiyo gudaheed waxaad arkaysaa TV-gii oo demay. Dabcan, waxani oo dhan waa sida ay qorsheynayaan inay noqon doonto aaladan, oo weli ma ahan wax si rasmi ah loo daahfuray, balse oo qorshe dhexda looga jiro. Jimcihii lasoo dhaafayna keliya la daahfuray wejigiisii koowaad, sidoo kalena lagu suuq geynayey. Marka aan ka nimaanno waxyaabahan la yaab kale ee ay samayn karto aaladan, waxay nagu samaaxanaysaa su'aal oranaysa: ma tahay amni inaan adeegsanno aaladan haddii lagu guuleysto samaynteeda? Samiyaan laga yaabin in la jabsado aaladan ku xiran maskaxdeenna, maadaama ay tiknoloji tahay, wax walba tiknoloji ahna ay sahlan tahay jabsashadeeda iyo maamuliddeeduba. Marka aan ka hadlayno amni ahaanshiyaha aaladan, waxaa hubaal ah inay dad badan cabsi iyo shaki ku beertay, maxaa yeelay sida caadiga ah ee aan naqaano haddeer, agab walba oo tiknoolojiyadeed oo ku shaqeeya internet wuxuu halis ugu jiraa in dad yow kale ay jabsadaan oo ay dhammaan xogta ay rabaan kala baxaan siday rabaanna u maamushaan. Mana ahan wax ku kooban dadka caadiga ah, balse waa cillad xitaa shirkadaha waaweyn iyo dowladuhu ilaa hadda la daalaa dhacayaan oo aanay xal u helin. Ka waran, haddaba haddii shalay mobilkaaga aadan awood u lahayn inaad ka ilaashatid in la jabsado, haddiiba aalad Bluetooth iyo internet ku shaqaynaysa caqligaaga lagu xiro, miyaysan dhici karin in xogtaada si sahlan lagu soo gaaro? Xitaaba waxaa dhici karta in sidii la rabo lagu maamusho iyadoo lagu soo marayo bahashan maskaxda kaaga jirta. Sidoo kale, aaladan ayaa u muuqata inay qayb ka tahay tartanka shirkaduhu ugu jiraan xanashada xogta aadamaha, laakiin dhammaan waxyaabahan ayuu ka hadlay Elon Musk inay hadda xal u sii helayaan oo ay xoogga saarayaan inay ka dhigaan aaladan mid ka caagan dhammaan khataraha ka imaan kara tiknoolajiyada. Haddaba sidaasi oo ay tahay, aaladan ayaa weli u muuqata inay tahay khiyaali ka guuxaya maanka Elon Musk oo aan weli loo beddelin waaqac. Mana jiro qof garan karaya inay macquul tahay yegleelidda aaladan xambaarsan. Sifooyinkan aadka wax uga beddeli doona nolosheenna haddii lagu guuleysto samaynteeda, ogowna daawade in horumar walba oo uu gaaray aadamuhu uu ku bilowday fikrad iyo khiyaali ka guuxayay maanka hal abuurayaashii soo maray adduunkan: internetka, kombiyuutarka, TV-ga, kaamirada, iyo xitaa aaladan aadiga daawanaysid ee YouTube. Dhammaantood waxay ahaayeen khiyaali xilli ka mid ah xilliyada dad badanna aysan isdhihi jirin
walagu guuleysan doonaa sameyntooda. Maantana waad aragtaan sida ay qaybta uga noqdeen nolosheenna oo aynaan uga marmi karin. Haddaba, su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, haddii ay suurto gasho oo lagu guuleysto farsamaynta aaladdan, ma ku beeri lahayd maskaxdaada oo ma adeegsan lahayd? Jawaabta su'aashan nagu reeb daawade komentiyada hoose ee muuqaalkan. Intaasi ayaan ku soo koobaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii aad ka heshay, ha ilaawin inaad leeg saartid si uu u sii faafo. Sidoo kalena haddii aadan weli rukuman channelkan, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta aan ku bahownay madashan. Wassalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.